Nodana gudomiya wa maadsantahay waxaan rabaa inaan dul maro marka ay halkan taagantahay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha waxay ku leedahay soo diyaarinta qabyo qoraalkan sharciga waxayna la tashiyo kala samaysay dhammaan heerarkii kala duwanaa ee cid walba oo ay qusayso heer federaal iyo heer dowlad goboleed sidaan hore u sheegay. Haddii aan ku noqdo markaa waxaan rabaa su-aalihii sidii ay ahaayeen inaan u dul joogsado haddii aan wax ka tagana in aan la xasuusiyo. Ugu horeyn xildhibaan Ifraax, magaca dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayay ahayd la tashigay ku jirta dadka baahiyaha gaarka qaba. Marka heerarkii uu soo maray oo dhan, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, magacaas ayaa la isla qaatay golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. Akhrintan koowaad kadib, guddiga ayaa u xil saaran haddaa wax ka bedelaysaan iyo haddii aa wax ku kordhinaysaan. Horti wuu yaalla, annaga waa nasoo dhaaf. Waxa kale macalimow ayaa ku xigay, waa mahadsan yahay. Sharcigan baahi gaara ayuu dalkan u qabaa. Dunida celcelis ahaan 15% ayaa loo aqoonsaday inay naafo yihiin dadkii dunida ku nool dal walba. Dalkeenna ilaa 20 ayuu sii cagacgaynayaa. Golaha shacabka, xubnaha maanta fadhiya oo aan munaafada ahayn beri dadaa naafo noqon kara, ama indhaha beeli kara, ama dhagaha beeli kara, ama lixaadka kale. Walaalkay macalimiin, shalay naafo ma ahayn oo ma dhutinayn. Marka inaan meeshaas ka fiirino baahida loo qabo, dareenkeenna xagga aan u duugno xildhibaan Cabdiqani Cabdinaasir, magaca haddaan qaldo, Cabdiqani Ismaaciil, waa mahadsan tahay miisaaniyadda. Waan sheegay inay joogto noqonayso golaha wasiirada marka ay soo marayso, annagaa ka difaacayna. Hadda waa ku jirtaa inta kalena, marka inta timaado shalayba waa ku jirtay inaad noo dhahdaan idinkaan idinkaga fadhina. Waa mahadsan tahay magacana sidaasaan la tashiga usoo sheegay. Sheekh Cali, adiguna waa mahadsan tahay aayadaha qur-aanka iyo kitaabka Alle sidii loogu xusay inaan dadka lagu faquuqin laguna ceebaynin. Waa wax islaamnimadeenna ay nafarayso haddii Allah awoodda la ogolaadana. Taasaa laga rabaa sharcigan waddan horumaraya, dibudhiskiisa private sectorska iyo dowladdaba ay horey socoto waaye. Waxaana laga rabaa in loo dhiso dadka badka qaba iyo kuwa naafada nimada la nool bildhimada iyo daarahan layskor saaranayo, laga fiiriyo sharcigana sidaa loogu soo daro. Guddoomiye Xaawa Sokor, xildhibaanada, waa mahadsan tahay. Anigu maxaa tiri, af Soomaali baan gorabay, ay shal kal saaray koon af Soomaali ku weele, koon af Soomaalin ku weelaan. Golahana faritaan dhab leh, yaa dastuurkiisa ka dhigay labal walaay ku fadaaw, yaa ka hadalan kora mayuu su-aalay muddo hore, maayaa ka hadalay, maxaa tiri yaa ka hadalay, ku hadali karto ay la erneeba lankii fahmaa wiil lankii kale uu siin taal inkoo horeyn. Tan labaad, la tashiga ma lagala tashaday gobollada iyo kulli hay-ad ayaa jirta annagana naga horreysay dhammaan gobollada dalka, xafiisyo uga furan yihiin. Waxaa jirta wasaarado aan la shaqayno oo dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo qaranka haweenka qaranka intaba bulshada rayidka cid walba oo ay qusayso waan kala soo tashanay. Halkan ay ku caddahay cid gaara oo cabasho qabto oo aan maqalnayna ma jirto. Way jiraan dallado iyo ururo waxaa loo leeyahay naafada ayagaaba dhaha dalladeen dhoolayaasha dhagoolayaasha
Jesus ka dasasa inta kadib ma ku jiraan dadka miirka qaba sideedaba naafada waa dadka dhagoolayaasha indhoolayaasha lixaadka kale dadka jirka cad qaba midab doorsoomay dabcan dhinac ayay ka soo galayaan laakiin waxaan ognahay inta miirka qabta iyo inta aan miirka qabinba in ay naafo ku jiraan waxaan rabnaa in tixgelin weyn uu golahani siiyo mudana guddoomiye mudana yaal waad ogtihi in meel walba marka aan ka fiirino dad ilaa bachelor degree haysta aqoon maadi ah ayay leeyihiin waxay leeyihiin dad caalimiin ah oo dhammaan soo bartay cilmiga diinta islaamka xaqna u leh inta kale badka qabtay aqoontaas heerarkaas sare ka gaartay la mid ah haddana waad ogtihiin mudane kasta halkan fadhiyo 100 ergo ayaa soo dooratay intee naafo uga jirtay dib uga noqon kartaa golahanina walaalkeen shalay macalimiin oo dhutinaay maahee intee naafo uga jirta waxaan idinka rajaynayaa in aad habraacyada iyo mabaadi'da guud maanta ka wasaarad ahaan iyo ka hay'ad ahaan waa naga dhantahay.